waa dhalinyaradii maanta lasoo qabtay maa la kulunay caafimaadkooda waa taam insha allah wax brobleem iyo dhibaato aanama arki doonaan shilibkan aada u shargaraya ha loo geeyo ninkii dhibaatadan abuuray caqabadan abuuray ummadda soomaaliyeed iska hor keenay dadka u sabab ah in maaragtay guryahoodii iyo mehradoodii iyo waayeeladoodii iyo duyday bursanayeen laga soo raacdeeyo oo maaragtay laga soo wado oo la karaantiilo dadkii beesha ay ka dhartay ikraam oo ah beesha gaaljacayl iyo dhallinyaradan maanta lagu afdurtmeeada balweyne oo u dhashay beesha raaco xasan waa labada beeloodba laba beelood oo leh xiriir taariikh wanaagsan oo soo jireen ah ehelnimo iyo darsinimona ay ka dhexayso bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan kuna soo dhawaada channelkeena xiisaha wararka waa cabduqaadir kuwaarali cabduqaadir koronto idin leh waqtigu waa idin wacnaada caafimaadna ku waara daawadayaal sidaa la socotaan 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhaynta arrintii ikraan tahliil oo hadda saacadihii ugu dambeeyeena weji kala yeelatay dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo hab qabiil dhacdadaasi lala xiriirinayo iyo arrimo fara badan oo la xiriira ayaan jecelnahay barnaamijkan cabduqaadir kuwaaral ayaa ila gorfeynaya cabduqaadir soo dhow ada u maasantahay koronto saaxiibada xisaa wararka iyo islaamina meel walba ay joogaan sidaa la socoto koronto social media ahaado warbaahinta caadiga ah ahaato meelaha la isugu yimaado ee bulshada ay ku kulmaan haddii aan lahayd meelaha caadiga maqaayadaha hadalhaynta ugu ballaaran ee 24 saac lasoo dhaafay waxay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda sirtoonka qaranka soomaaliya oo ahayd gabar soomaaliyeed oo muddo ka badan muddo ku dhow 3 bilood lalaayahay oo bishii lixaad lagu wata hoygeeda taas dadka aada bay ugu dhargsan yihiin inta badan islamarka la sheegay in al-shabaab ay ugu dambeyn ay dileen oo loo gacan geliyay ama u gacan gashay siday noqdaba ha ahaato gabadhaas waxay ka tirsanayd saacadihii lasoo dhaafana lasoo saaray warar kala duwan waa la dilay lama dilin ilaa haddeertaan xog rasmi ah oo arrinta isku aadan cid haysaa ma jirto markay xaalad halka taagan tahay marka waxay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka xubin dowladda u shaqeynaysa soomaaliya wax kasoo ku dhaco dowladdii dhexdeeda iyo xaruntii nabsugada meel ku dhow in lagu dhibaateeyey oo laga qaatay marka waxaa dhacday inta badan dadka soomaalida oo iska beero beero sida la ogyahay laakiin laba beero isku dhacday amaba dagaal uu ka dhexeeyo waayihiida waxaad moodaa mar inay iska dhacaan waragayaaba laakiin si kawajiya inaysan jirin laakiin ninka ugu sareeya hay-adda sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeynayay sida macnaha ka horreysa oo waayida waxa la macnaha si ayaa ka dambeeya mas-uuliyadda asaga ayaa xambaari doona iyadoo ka halkaas marayso gabadha beesha ay ka dhalatay dadka tirsan oo ku nool gobolka Hiiraan caasimadiisa ama xaruntiisa magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro markaas lala xirinayo inay ku heb yihiin keliya Fahad Yaasiin ahaa in maanta afduub loo geystay oo in loo tagay oo weliba laga soo duubay muuqaal markaas la sheegay inay macnaha ay u eedoobeen in ay Fahad Yaasiin ay waxay yihiin ehelo waxaa laga yaabaa xataa inaysa isaqoonin ninkan duruufiisa nolosha macnaha uu la tacaalayay dhibaatadiis kale iska haysato isaga ayaatiisa laakiin macnaha isagoo weliba aan dooran inuu macnaha waxa la yaab kale adiga ma dooranaysa qabiilka u dhalinaysa macnaha ma dooranaysa laakiin inaa u eedoodid haa macnaha qofaa isaqoonin oo laga yaabo macnaha qofaa ku dhibaateynaya inuu si kaaga dhow yahay ama macrifo yihiin ama isyaqaanaan ayaa waxa laga yaabaa inuu adiga ku dhibaateeyo hebel ayaa ku ahayd marka waxyaabaha aadka macnaha wuxuu waa marka habka qabiilka soomaaliyeed fiiri maxaa yeelay qof aan dambi kalin ayaa waxaa looga gooyaa markay beel ay noqoto xumaan kasto macnaha oo qof suubiyo beesha ayaa loo saariyaa marka arrintaasi ayaa waxay ahayd wax macnaha saacadii ugu dambeeyey aada looga naxo arrintii dhalinyaro iska duruufaysan oo la weydiinayo macnaha yaatiin oo sheegaya macnaha inay ku heb yihiin Fahad Yaasiin marka weliba qofka wax ka duubayna uu leeyahay ma dhibaateynayo laakiin cadeeya oo muuqaal laga duubay marka laftigeeda inaan bal inaan eegno oo runtii muxuu ahaa ii sheeg dad masaakiina oo aana waxba galabsanin muxuu ahaa Fahad Yaasiin waa mas-uul ka tirsan dowladda magacaabatay wixii loo raacanayo isaga in loo raacanayo laakiin
قف مساكينة وتيس الظروفها دقالة يمحوا أي شيء وحيالها كحيران أنا وذ أجنا هاي إن هذا بشكل قبيل دبلو قول لابتو أنا قبيل دبلو قولي رنتي وواحد لوجن حق ما نقرح بدنا بل عن داونه مقال صوبن ديجان رجع فلكاسي كل دقائقي ويقول لقلين إن فرنتاس فادي سينجارسيان ولا المقعدة عبد الله حاج احمد داهر يا قبيل كذا و قبيل حسن خير ومهدي محمود ومهدي شيرا وحسن شيرا ومهدي محمود ومهدي محمود ومهدي ما شاء الله ها انت دي انت ريبر وين اكستا ريبر وين هاي انا نيران دي انا حسن و شيرا وحسن ما شاء الله زيد المهدي كاي شيرا ومهدي حسن ومهدي والله لاك سلام شيرا حسن ومهدي ما شاء الله شيرا وين انت بردنا حياة حافظنا كل شيء حافظنا وعافك على الفقر كل شيء عبد الغفار عمر حسن ما شاء الله شرف حسن شرف مهدي لو محمود مهدي لما أنا شرف مهدي أتين سجفتي سما ها ما شاء الله ربنا صدق هذا ما شاء الله هذا ماستين سيدات أركيسان وعلى يردي ما أنت لسوقتي ما لك كلوني عفمت كده وتم إن شاء الله وحبر بلام اللي بعته أنا مارك دونان شليب كان أدوش ورجاي هلاو جاي نكي اللي بعته أنا أبوري عقبته أنا أبوري ومد سوامالي ديسكور كاني تتكا أسبابه إن مارك تجريه هذي يا مهرد هذي يوايلد هذي يوديدي برسناين لقصور رعدي ومارك تلقى سووه والله كرانتي daawada yaa runtii ma jecelin muqaalkan ina wax badan ka soo bandhigno hasa ahaatay kaliya in wax laga ogaado waxa soconayo iyo waxa isbedelay iyo falcelinta ka dhalatay arintii walaashan ayun baan u soo bandhignay inaan dhiirigelinno ma jecelin laakiin in laga waanto falalka noocan oo kala oo aysan muxuu aha dhicin in dhacdadaasi qof masaakiina lagu waxyeeleeyo waxaa jiro masuul dhanka warbaahinta aniga iyo Cabdiqaadir Kwaral aad aan u tixgelino Maxamed Cabdullaahi Goosaar oo ka tirsanaa maamulkii shabakada Al Jazeera xafiiskii magaalada Muqdisho isagana waxa uu ka hadlay dhacdada muxuu ka yiri ha asiga iyo waliba qaybaha kale ee dadka wax garadka ay bulshada Soomaaliyeed markaas ka warqabo macnaheedu hadii maanta loo laabto qabiil iyo 100 sano raadka dib loo raaco ila waxaan kumaan ahayn ana aan la helaynin waxa uu ku xumaad laftigiisa dhacdadan macnaha in dad masaakiin ay u eedoobaan magac heeb oo lagu dhibaateeyo waxa uu sheegay in aan xilligan loo baahneen dadkaasina macnaha xurriyadooda iyo umada dhawada nool yihiin oo wada nooshahay qof kaliis ma ku noqon karo ma jira marka in aan loo laabin qabiil oo qof u eedoobin wixii nidaam dowladdu wax liyo arrin beelna baashta taagtaagneen laakiin loo baahan in lagu waantoobo arrimahaas ayuu ka hadlay qadar aan wada daawanno waxa maanta magaalada Baladweyne ayadana ku soo kordhay qallaase qallaasahaas oo ah afduub lagu kacay saddex muwaadin oo kamid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Baladweyne saddex dhalinyaro ah eeda iyo sababta loo afduubanayna ay tahay waxaad ku heebtihiin mas'uul kamid ah mas'uuliyiinta hay'adda dawladda reerka Ikraam tahliil eeda u haystaan hadaba waxaan wax la aqbali karaan ahayn in la isku xiro dad gobol joogo durufahooda nolosha la tacaalayo in ay ku heeb yihiin mas'uul dawladeed daawadayaal sida wada daawanayseen waxa uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Goosaar oo ka tirsanaa bahda warbaahinta maamulkii xafiiska Al Jazeera magaalada Muqdisho hasa ahaatay hadda ku hadlayay ehelada dadkii maanta muxuu ahaa isheeg lagu waxyeelay aan dhihi karo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan arrimaha la xiriira dhacdadan wixii macquula wixii aan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelin karno
maadaama xalay aanan ka hadalnay haddana wiji kale ay yeelatay ayaa nagu kaliftay inaan idin soo ristaan. Wijigaas waa mid qurux badan ahayn. Runtii dhacdada gabadhan la xiriirtana weli xog rasmi cid ka haysaahe ma lahan. Warar kala duwanaa kasoo baxayo, dadka qaar waa ay dileen oo allah u naxariistay hawada warbaahinta u mariyeen. Hase ahaatee weli xog dhammaystiran lagama hayo. Marka aanu helno xog dhammaystiran oo arrintaas la xiriirtana wixii macquul ah oo idinla soo wadaagi doonaa. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamij lamida dib aan ugu wada kulmi doono waa Cabdiqaadir Koronti, Cabdiqaadir Kuwaarlo idin leh. Sida iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.